Bismillahirrahmanirrahim. Waxaan aad u jeclahay maanta in fariintan aan gaarsiiyo taliyaasha ciidamada qoraya ciidan kasta xilli walba goob kasta inay ogaadaan shaqsi ka yar 18 sano inaan la ciidameyn karin ama ciidanka lagu soo kordhin karin. Taas waxay tilmaamaysaa in 18 sano wixii ka yar haddii la askareeyo dembigeeda uu qaadayo taliyihii ama kooxdii ama hoggaanka tababarka ama tayeynta ciidanka u quseeya howlahaasi in lagula xisaabtamo hadduu la yidhaahdo 18 sano wax ka yar oo ciidanka ka mid noqon kara ma jiro. Maanta halkan waxaan rabnaa inaan ka cadeyno wasaaradda gaashaanigu in askareynta caruurtu ay tahay dunuub dowladda iyo dalkaba laga gelayo. Marka aan leeyahay askareynta caruurtu, waxaan ula jeedaa sharcigu siduu waafaqsay 18 sano iyo wixii ka yar. Marka lagu uruuriyo ereyga askareynta caruurta Soomaalidu inay oran karto qofku 15 sano hadduu gaaro waa qaangaar. Qaangaar ma aha sharcigu wuxuu dhigay waa 18 sano. Waa qeexan tahay 18 sano ilma ayuu loo aqoonsan yahay. Askareyntaas caruurtaas 18 sano waxaa ka yarna waa dembi la isku maxkamadeyn karo. Wasaaradda gaashaanigu dowladda Soomaalidu ayaan haba yaraatay una dulqaadan doona waxaa la yidhaahdaa zero tolerance ayaan halkaa arrintaas noogu qorshaysantay. Wasalaamu calaykum.